assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawada yaalmiil walba joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka dibaraani show toddobaadkan waxaa marti iigu ah salaad carjeelle oo hore xilal uga soo qabtay kala duwan soomaaliya salaad haatan waa afhayeenka madasha ay ku bihoobeen xisbiya dhowr ah oo dalka ka jira sidoo kalena waa guddoomiyaha xisbiga midnimada iyo dimuqraadiyadda ee soomaaliya salaad carjeelle waxaan kula kulmay oo aan wada joognaa caawa garowe oo dabcan uu halkan soo gaaray salaad ku soo dhowo soomaali jana inaad la hadashid ku soo dhowo dabaraani show inaad la hadashid bismi illaahi raxmaani raxiim dabaraani show aad iyo aad ayaan ugu dhowahay iyo soomaali janal runtii aad iyo aad aana ugu faraxsanahay inaan garoowe aan ku kulanno oo aan soo dhoweyn wanaagsan kala kulannay aad iyo aadaana kaaga mahad celinaya waana ku dhowaha diyaarna waan ah salaadow halkan maxaad u joogtaa marka hore ba socdaalkaaga runtii waxaanala ku marti qaaday garoonka caalamiga ah oo laga furaayo magaalada boosaase oo international airport naga doona oo haddee soomaaliya guulo soo hoyatay in infrastructure-ka laga shaqeeyo oo dalka la horuu mariyo dhiirigelintaas annagoo marka maanka ku hayno inay soomaaliya wax weyn ay ugu fadhido ayaa nala ku marti qaaday maamulka puntland aa nagu marti qaada waana soo ajiibna sidaasoo ay ujeedada ugu weyn oo maanta socdeelkeenna u yahay madal ahaan miyaad idin marti qaaday mise xisbigaagaad ka socotaa runtii wafdigu labo waaye laba qaybood inkastoon magaalada muqdisho iskala nimidnay cabdiweli sheekh iyo baadiyowna waa baarti cali maxamed geediye annaga iyo raggaan hogaaminaynana qaybaanaha marka laba wafdiyaan kalana xilligan dalka waxa uu ku jira waa ognahay doorashadii soomaaliya soo dhow haddana weli lama oga noocay noqon doonto doorashadaasi waxaa jirta kala qaybsanaan dadka araadooda kala duwan adiguna waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta aada fikraddooda u muujiyay doorashada ku saabsan marka suulama oran karo socdaalkiinu robotka waa ka weyn yahayoo wuxuu la xiriiraa is-xufaysi siyaasadeed iyo puntland inaad kulamo la qaadataan arrimaha siyaasadda runtii hadde taasi meesha kamaba maqnaa karto maxaa yeelay soomaaliya haddee maanta wakhti kala guura oo tilaab in la qaada loo baahan yahay ayay ku jirtaa waxaad og tahay 2012-kii in lagu heshiiyey ummaddan soomaaliyeed inay qof iyo codkeed ay gaarto nasiib darra dowladdii hadda jirta marka shaqadii waa qabaweyda laga raba waajibaadkii qaran oo loo idmada markii ay qabaweyday waxay ku dhawaaqday inaan doorasha qof iyo codkeed uusan dhici karin annaga marka waxaan u ololeynaynay in ummaddan soomaaliyeed ay hoggaankooda doorato lahaanshaha dalkeedana ay barato waxaa loo yaqaanaa ownershipka inay xaqiijiyaan runtii arrintaas dayacaad badan iyo horistaagaa lagu sameeyey ololeyntaasaan ku jirnay dee salaad inaad igu tiraadid garoon baan u imi inaan furo oo aan ka qayb galo xafladeeda soo maahayn inaad runta ii sheegto tiraadid marka hore war jaamac garoonkaasna waa u nimi waxaasna waana jiraano waa qabnaa fikirka marka hore socdaalkaaga garoonka kusoo qabo fikirka haddee mar horaan bandhigna kaasi waana luuxaana kismaayaana loogu madal madashu ka jirtaa bisha 10-keeda Janaayo taas marka waa arrin caalami ah oo soomaaliya haddee inay arrinkaas ku socoto waa la wada ogyahay waa u muddaysan yihiin waa arrin soomaaliya oo dhan ay maanta ka wada hadlayso marka taas hadde inaad iweydiiso meeshaba kuma jirta maxaa yeelay waa wax waajib qarana oo qof kastoo muwaadina saaran marka taasna hadde inaan hormood ka nahay waa ogtaha laakiin hadda safarkaani wuxuu ku saabsan yahay furitaanka doorashada laakiin hadde meel kasta labadii soomaaliya oo meel isugu tagtaba waa uga faa'idaysanaysaa dhinaca siyaasadana meel walba waajib waxaa kugu ah inaad araadaada gudbiso aad samayso soomaaliya say u guulaysa laheed waa waajib qarano annagana saaran welibana hadda dimuqraadiyadda maadaama aan xisbigayga oo midnimadaya dimuqraadiyadda yahay kanaan soo jeedno mataqaanaa dadka nabadda jecelle oo mar walba dowlad soomaaliyeed inay dhalato dadka jecel aan ka mid ahay taas marka waa waajib muqadasa marka isweydiinba ma rabtaba hadda kismaayaa lagu ballansan yahay aaraa kala duwanaansho waa jirta sida hore u sheegtay oo fikir waa lagu kala duwan yahay doorashada adigu
maxaad qabtaa inay dalka ka dhici karto? annagu waxaan horta aad iyo aad uga soo horjeedaynaa waxa loo yaqaano 4.5 ama qabiil. waxaad og tahay muddo 16 sano gaaraysa lagu soo jiray, waxaa la yidhi xal maahane, xaq maahane waa xal. waa ku soo shaqaynay dadka aad iyo aad inay dowlad lagu dhiso isugu dhabar jebiyaan ka mid ahaa. waxa soo baxda marka qabiil inuuna qaran naqan karin, sidaa darteed marka in la bedelo xildhibaankii jinfada ku abtirsanaya oo uu yeesho magac kale oo la yidhaahdo xildhibaanka garoowe. misaal ahaan in la yidhaahdo xildhibaankan degmada garoowe uu matala, waana xildhibaan garoowe kasoo jeeda, halkii laga dhahayay xildhibaan ma jeerteen waayo, halkii laga dhahayay waa inuu tagiyaa maanta waajib qarana inuu noqdo xildhibaan garoowe. waxaad ii sheegaysaa inaad qabiilka cararaysid oo deegaan u cararaysid, haddana dhinaca kale markaan ka soo fiiriyo sida aad wax u rabtid, hadda reerkaagu xildhibaanada hadda haysataan xildhibaano ka badan baa helaysaan, xisaab haddaan isu geyno taas haddee waa waxaa keenaya. waxaad og tahay misaal ahaan hadda markaad ka soo qaado waxaa jira 2023 uu baarlamaanku ahaan jiriyo markii hore, oo aad ogtahay 69kii soomaaliyana doorasho ka dhacda. doorashadii ka dhacda marka degmo walba wixii ay ku laheeday waa qoran yihiin, mana jiriyo dad soomaaliyeed oo aan degaan joogin oo aan degmo ka tirsanayn. soomaaliya ma jooga, maxaa yeele qofku meel uu cagta dhigo u rabiya. qof kastoo soomaaliya xil ka raba waa inuu teritoriyada soomaaliya waa inuu meel ka degan yahay. marka meeshaas uu ku degan yahay oo wax ku qaadaa, marka ma ahan marka uma fikirayo inaan aniga aan xoohay xoohay degaankaygu waxbadsado. laakiin salad anigu waxaan kuu sheegayaa dhinaca aad ka fiiriseen miyaan la oran karin waa dhinaca waxbadsiga. 9 xildhibaan abgaal oo leh, haddii ay 4.5 9 xildhibaan ku heshay degmooyinka marka laga dhigno inaad sodon ku dhawaataan ama ka badataan ay suuragal tahay, soo inaad wax raadinaysaan maaha, miyaan la oran karin? maya waxaa la yidhaahdaa sideeda waxa loo yaqaan ma maqashay majority rule minority rights. sideedaba waxaa muhiima dadka marka ay meel degan yihiin dadka ugu badan oo markaas degaankaas ku nool inay degmada inay baarlamaanka qaataan waa arrin shuruucda ay qabto caalamkana ka socda. bal waa yahay gobolka banaadir dowladdii markii dhacaysay 16 degmaa la sheegay inuu ahaa, bal qaybi hadda side yaa ka soo gelaya? hadda degmo walba sow percentage helimee, percentage markay heshana sow dadka ku nool ma naqanayaan? saasu waaye, waa qaybsantaaba degmadaana percentage gaaraya. ilaa ma ogtahay degmaa wax lagu qaybaa sooma? degmada marka waxay yeelanaysaa ama 3 ama 2 yeele, markay yeelatana dadka ku nool oo degan noocuu doona ha ahaadee kuwaasaa qaadaa. maxaa yeelay xamar misaal ahaan markaad ka soo qaado dhismo uu ka dhisan yahay waad aragta degmadu dhismay ka dhisantaa guryaa ku yaala dadaa ku nool. degmooyinkii haddii laga dhigo oo meesha ay degmooyin noqoto oo aad 16kii degmoba idinku u badataan siday caasimad meeshiina waxaa la rabaa inaa soomaaliya odhan caasimad u ahaatee, haddii magaalada ay hal reer degmooyinkeeda ka soo baxaan xildhibaanadii siday soomaaliya uga dhexaynaysaa? caasimadu inay caasimad soomaaliyeed tahay sooma ogid inay sharci u gaara loo samaynayo oo markaas mataqaanaa iid aanba murun ka jirin inay caasimad tahay. dadka soomaaliyeed qorshuhu u dhigo ay ku socee iyadu cid gaar u yeelan karta ma jirto. caasimada soomaaliya la yidhaah dadka kuno dadka soomaaliyeed oo dhamay capital of muqdisho u tahay, waa caasimad ummadda soomaaliyeed ka dhexaysa, dadka ku noolna jinfa gaara ma aha, waa dad soomaaliyeed oo migsida, waa meel ay dowladdu ku shaqayso oo dadka soomaaliyeed ay wada joogaan. miyaadin ka cabsi bad ka qabin go'aan aad qaadateen oo degmooyin ku raadinaysaan inuu dagaal sababi karo, iyadoo aynu ognahay beelaha qaarna ay dadku inay hubaysan yihiin? sideeda mid ogow khatarta qabiilka uu leeyahay degmadaa ka khatar yar. waxaad ogaataa dadka deegaanka oo meesha ku nool hadda waa isla nool yihiin hadeertaan
waa isla nool yihiin markay isla nool yihiinna maamulaa degmada ka jira waxay leedahay guddoomiye degme waxay ku leedahay laba ku-xigeen waxay leedahay council ay leedahay sida ay wax u qaybsadaan iyagaa yaqaan waana dad weligood isla deganaa oo dagaaladii sokeeye intay joogeen iyo intii jinga lowga uu jiriyey waxaa soo dhamay isla noolaayeen ay meel iskula noolaayeen marka mar walba mid walba wuxuu mudan yahay waa la yaqaan waana la siiha waana hele beelaha hadda wax ku haysta oo xildhibaanada badan ku haysta oo haddii degmooyin la geeyo laga yaabo in xildhibaanadoodu intaa ka yaraadaan iyaga maxaa xal u haystaan kuwaas haddee sidoodaba haddaynu degaan soomaaliya kulahayn ayna deganayn waxa waaye haddee marka ugu horeysayba qalad ku joogaa soo ma ah haddii joogaanna waa helaan aniga beelqaday inay jirtana ma aaminsani maxaa yeele maxay u qaday waaba joogtaa waana la siiyaa degmaydsa ka tirsantee gobolay degantee haddayna soomaali ahaynsa say u joogeen soomaaliya deganayn marka waxay tani ku tusaysaa ay faa'iidaba u tahay dalka soomaaliya cidda wax ka naqaysa inay soomaaliya degantahay oo ay wadani tahay ay caddayhe qabiilka wadani ma leh liyaa kala yaqaan qofaa qabiilka iska sheega aan bad soomaaliya deganayn hadduu rabo laakiin unda garoon markii dhulka korkiisa la yidhaahdo intaad ka degantahay waa inaad meel farta ku fiiqdaa oo tira aniga halkaasaan orijinaalkaygii meeshaasaan ka soo jeedaa tuuladaasaan ku dhasha goofkaasaan aan deganaa irigaygu meeshaasuu daaqaa loodi beertaydu halkaanay ku taala soo inaad tiraa ma haddaba ujeedaa laba garab baa la kala yahay dhinacna degmooyin bay doonayaan dhinacna waxay doonayaan 4.5 ma garanaysaa waxaan labadaas ahayn oo lagu heshiin karo oo meel dhexe ah horta saad dastuurkeenna annaga dastuur aan leenahay dastuurkeenna saadka warqabtaba 2012kii waa tii lagu heshiiyey laga bilaabo halkan dowladdan xasan sheekh madaxda ka yahay 4 sano loo idmaday waxay ka dambeeya inaan qabiil lagu dhaqmi karin ayaa dastuurkeenna ku taala taas waxay xaaraantinimayhe waxa la yidhaha 4.5 waana mid soomaalidu ay ku heshiisay dastuurka oo lagu shaqeeyo dowladdan soomaaliya ay hadda ku dhisan tahay taas iyadoo shuruucdaas maanka lagu haayo ayaa horta la rabaa in laga gudbo qofka marka dhahaya qabiilaan hadda dib ugu naqayna soomaaliya aan ragaadinayaa asaan u celinayaa meelay ka timiday horumarkaan u diida anay ii xirnaahe waa dheeraaraa geedaan ku xire maxaa yeele neefka haddii la dheeraaro geed lagu xiro caws muu ka dhirga oo socod loo diido inuu soofa haddii loo diido ma shaqeeya marka taas waa dheeraar soomaaliyana in la dheeraaro oo xirig lugta looga xiro geed lagula xiro meel dhexe ma sheegaysaa marka haddaa tiri dastuurku wuxuu dhigayaa sidaa dastuurku qabo lagu laaban maayo 4.5 sano haddaa tiri meel dhexe meesha horta waxay ahayd qofii codkiis in la gaara sowma ahayn objectiveka anba barta meesha oo bartilmaameed saas ma ahayn in qabiil laga tago qofii codkiisa la sameeya sowma ahayn ballanta sowma ogid adiga taa taas hadday dhici weyda marka meesha laysugu imaan kara oo dhexda waa degmada maxaa yeele maxaa la rabay in qofii codkiisa la helo haddii la waayo waa laga soo kacaa qabiilkii waxaa la imaaha degmadii waa meesha bartamaha oo markaasi haddii laga badi waayo la degahay celcelisku aad buu u batay oo ku saabsan madasha arrimahan la xiriirta salaad haddii lagu dhaho xalli war 4.5 haddii qoladaasna la dhaho ma helayaan qoladaasna la dhaha degmooyin dhammaystiran ma helayaan maxaad aad u sheegi lahad oo xalli waxaan sheegaa hawaba la raaci maa qof hawadiis la raaci maa waxa la raacaya waxaa waaye qabiil inaan wax lagu qaybsa karo inaa dastuurka ku taale wixitaa ka duwan ha la aada waay soo ma joogin adugu madashii hadda lagu soo xidhay muqdisho haa hadda taasi waxaa waaye xaqiiqaba lagama hadlaynba waxaan xaqiiqo looga hadlay 4.5 aniga rabaa ma ahan shuruucda ma ogolo shuruucdu waa ka gudubta taas shalay aheed
shalay maanta inaad kala garato waa adiga shalay adduunku waa shalay iyo maanta biri soo maa shalaytaasa laga ballama maanta marka maxaa suuragala waaye waxa laga hadlaya waad og tahay waxaa waaye toddobo madax waaye saddexda dowladda ugu sarreysa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maxau ahay ra-iisul wasaaraha saddexde madaxda gobollada oo afar iyo toddoba soomaa markii horena waxay ahayday stakeholders in loo yaqiin sooma ogeyn markii laga gudbayo labakunlabayotobankii waxay ahayday ahlusunno galmudug puntland iyo waxay ahayday saddex lix ay ahayda markii ugu horeysa marka annaga waxaanba dhahnaba soomaali ha laga qayb geliyo waa diiday dowladdu waxay tidhi laga qaybgeli maayo annaga ayaa gacanteenna ku wadayna waxaan rabno si aan xukunka ugu soo naqanno annagaa wadaynay tidhi dowladdu sooma ogid wadaa la yidhi ilan ma ogtahay toddoba bilood inay u dhimantahay waa ogtahay wadaa la yidhi marka waa wadaan soomaa wadidii marka waxaa laga rabaa inay dastuurka ku shaqeeyaan dastuurka waxaan ahayn iyagu ma heystaan sharci may samayn karaan iyagu qofku sharci ma u keligiis iska samaysaa shuruucda dalka u yaalla qofkan ku socon soo gurigii hooyadiisin u aadiye maaha intuu aada kitaabay leedahay soomaaliya dastuur ay leedahay shareecada islaamka ku hoos jirta marka qofku maskaxdiisa kama wadi karin waa inuu kusoo rnaqdaa anugu marka waxaan leeyahay dastuurka lagu shaqeeyo dastuurka hadday qoftu diidana wax ka imaaha male qof ka yeelayba maleba maxaa yeele waxa soomaaliya loo sameeya soomaalidu aqbali mee waxaan sharciga waafaqsanayn marka sharciguna wuxuu leeyahay qabiil ha laga gudbo hal qof iyo codkiisa la aado waa la gaari waaya sow iyaguma dhihin waxay ku qasban yihiin marka inay degaanka qaataan marka waxaa leedahay toddobadii qodob ee shirkii ka soo baxay madasha ma waafaqsanid adu ma ku qanacsanid safgaradaya safgaradkaasina waxa waaye haddee waxaa ku jira ma og tahay weji kala dadbasho soo ma ogid sida loo qoray ka waran haddii labada laysku qaybiyo degmooyin iyo deegaan iyo qabiil haddii baarlamaan qaybsan saas la keeno xal ma u arkta runtii labada dhinacna waxay wada rabeen aysan wada helin mid walba wuxuu rabay wax ka helo runtii meesha mid waa suurtagal dadka laga tirada badan yahay dadka lagada tirada badan yahay dadka la yiraahdo waa laga tira badan ha ha la xuso oo iyaga mataqaanaa xaquuqdooda ha la dhowro cabashaa ku jirtee oo ha la dhowro waxxun ma ah taasi waxxun ma ah ha la dhowro maxaa ka wadaa waxaan ka wadaa xooda qabiil ha lagu siiyo maya iyagoo degaankooda misaal ahaan meelay degan yihiin soomaa waana ku tira yar yihiin meeshaasaa laga xusaa in laga xuso si soomaalidu ay u noqoto ilaa hal qof iyo codkiis laga gaarayo ay isula socoto oo wax cabsida laga saaro in deegaanka laga xuso waa fiicanta waana aaminsanahay in laga xuso oo ay ka helaan oo meeshay hadda jinfo yaray matalaan la leeyahay inay degme matalaan oo yidhaahdaan xildhibaankayga degmadaanaan ku oo ay iyagu qiimo yeeshaanaan rabaa marka adigu weli degmo maahan oo xal kale ma haysid maya xal kale ma haayo qabiilkana sidiisa sharcigaa diida wax sharci daraana ragga adiga oo kale ah iyo siyaasiyiinta kale ee banaanka taagan ee xisbiyada ku jira waxay aaminsan yihiin inaysan door laga siin ku filan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa oo laga yaabo xitaa inay ka qayb gelayaan oo haddana ay hagayaan oo karkarinayaan raggii ayaana laga yaabay qaybtood inay sharaxanto hadda madaxa sidee u aragtaa horta mid ogow sidee u aragtaa mid ogow qofka hadda wax wada waa ka dhammaahaysa uma ogid qofkan hadda ku dhaha anaa talaaya soo u wadwadiyo farihiisay ka baxaysa uma ogo wax qaran waay iska male soo u wadiyo adoo kuu keenaya meel uu geeyay arki maaha qofmarkaasuwuxuu ku qasban yahay oodan ka baryay war hadda tala fiican iyo xigmo xigmo haddaad ahayn xigmad fiicana lagugu kordhiyo laygu kordhi maa leeyaasu uu jawaanka garabka ku sidyahay inuu dhulka dhigiyo horta waa ku qasban yahay
subaxda dambe kuwii markii hore la ordi jiray suhore uma bixin uma weyn kuwanuna tabtii ku dambeyahay waxa laga rabo waxaa waa kaliya war waxaan soomaaliyaale adiga ha isisiinin indha cadayska iska dhaq idinku ma dalbatay fursad boos kaga biirtaan waxaan dhahna axsaabta laga qayb geliyo shirka ka mid noqdaan dowladadeed ma la kulantay marka madaxweynaha ma u tagteen waa qoraalana waa u sameeyna cidana la kulmin mada kulligood waxaan sameeyna marka oo ugu dambeysa waxaan wasaaradda arrimaha gudaha isla garana in axsaabtii shuruucdooda laga doono hindise sharciyeedkii laga doodo mar horan isku waafaqna meelaha la iska dhiga ujeeddadaasna maxay tahay soomaaliyay guul gaarin waa laakiin intaad hayi kartaa waay lix biloodaad hayi kartaa waay ilain lixa kuu dhiman adige lix bilooda adiga kuu dhiman intaasaad celi kartaa todoba hadday gaarto adiga dadkaad ka mid naqee wax aan leenahay waxa waaye war inta adiga aad fursada haysiin soomaalina aad madax u tihiin walaalayaalow taladan gacanha laydinka siiyo sharafyo karaama aad gaartiina soomaali marin habaabinta ka dhaafa soomaaliya waddada ugu habboon talada dhexda dhiga ha ceshanas taladan waa tala soomaaliyeed waa tala qaran idinkee suurto geli waaye oo lumiyey fursadii ay dadkan ku coday lahaayeen idinkaa lumiyey hadda haddana mid kale ha ka lumin waxaad dhahdeen waa la tixgelaahu madaxdii maantaa tihiini walaalayaalow taladan talada ugu habboon aan ka qaadano alla dhexda ha lasoo dhigo lasoo dhigi ma anaa sidaa maalin walba war baaqa oo faruuryada baarkeeda saaran ateemkii lagu dhumaa salad labadii kun iyo labiyo tobankii waa sharaxneed hadda ma sharaxan tahay haddana doorasho aadan ogeyn noocay noqon doonto miyaad hadda ii leedahay wax sharaxanaya hadda soomaaliya mar walba waa jire doorasho waa khasab cid la baraya sideed madaxweyne waayo waa la hogaan waayo waxaa la raadaa dalka in hogaan la-aa ku dhacda dalkaas oo hogaan ma rabiyo soo ma rabiyo qof hogaamisa oo waddadii toosneyd oo soomaalidu ay rabtay oo dalkan sharaftiisa iyo karaamadiisa soo celisha soo lama rabo soo hogaan marka fiican lama rabo hogaan ki fiicnay inaan ahaan isu heystaa haddii aan marka hogaankaas aanan raadin soo soomaaliyoon la yacma ah waa inaan raadiya waa inaan helaa haddii ilaahay ii qoro waa inaan marka sida fiican oo aniga maankayga ku jirto in aaminsanahay iyo kartideeda aan leehay inaan ku samata bax markii aad isisharaxday siday ku dhacdo ha ku dhacdo waad guul daraysatay oo macnaha maad guulaysa madaxweyne ma noqon maxaad ka bartay haddee waxaan ka bartay horta inayna fiicnayn tiro yar inay codaysaan ka bartay dad la iibsan karo inayna codayn hadday codayaan khasaaradeedaan ka bartay maxaa yeelay tirada la yar meeshii laga rabay inay u fikiraan in dalkooda samatabaxdooda ma sugi karaane hadday iibsanayaan marka qof hadda la iibsaday oo markaasi gacan loo taagay ee saas codkii ku bixiyey inuuna hogaan saxa soo saari karin soo kula maaha haddii 12 milyan oo soomaaliyeed ay codayso haddaan waayo markaas waa qanacsana intii kasoo kaasa waxaanba arkaaba inay wuxuu yihiin dowlad businessa business waa ma dowladnimaya business saa isleh inaad xoohay wax kale iibsato oo aad ganacsi gasho iyo inaad wax hogaamiso aad adiga qaran samata bixiso wax islamiya waxaad baratay hadda ma ku dhaqmaysaa marka adaa sharaxan tahay ya waxaad barat ka baratay maya haddeen guulba lagu gaari ma karaba fiiri qiimo ma leh xildhibaanka haddaad gadato qiimo ma leh maxaa yeela fiiri adiga inaad iibsataad ogta asna waa ku ogyahay inaad iibsatay se waxma kuu sheegi kariya adma ku toosi kariya in lagu toosiyo aadna u baahan tahay xildhibaan sharaf loo karaama leh oo adiga kaa adagaa la rabaa inaad adiga madaxweyne ku naqato oo sharaftiisa iyo karaamadiisa leh oo codka anaa ku siiya ku dhihi kara waa kaa gatanim aad leedaha ma aa meel wax geeya labadiinuba si sharaf daraad isla shaqeyahaysa adiga laftarkaaga salaad
israxaadaadii waxaa lala xiriirinayaa in siyaasiyiin xilligaasi rabay in madaxweyne shariif ay meesha ka saaraan ay kasoo abaabuleen oo ka dambeeyeen. Horta sideedaba mar walba dadka mar haddii ay fikrad maskax lacag ku dhisan ay dadku ka hadlayaan, mar walba xumaanta ay iyagu qabaan ayay xayeysiinayaan. Aniga waxaad ogtahay lacagta laga qaato hana lay doorto markaan leeha, aniga ugama jeeda kaligeeye nin fiican ha la doorto sawmaya kuma jirto. Adiguba xildhibaan waa soo noqotay, wasiir waa soo noqotay, waa soo shaqaysay, dowlado kala duwan baa ku jirtay. Markii aad xilka haysay, marka banaanka u baxdaa sidaan u hadlaysaa salaade, markaad xilka haysay maxaa si fiican adiguna macnaha waxa weeye waxyaabaha fikrada aaminsantajirta baarlamaanka soo arka ma jireen inay ciidamo shisheeye la keeni ma iyo la keenaasoo lagu dagaalami mahayn? Yaa u ololeeyahay ciidan ha la keeno? Yaa nafta agdhiga annagaa nafta agdhigna ciidankii aan keenna ma lagu noolyahay mase laguma nool? Waxay ku tusinaysaa markii ugu dambeysay annaga waxaan sameyheynay mar walba istaragalaan ku jirna Soomaaliya meeshaasay u socayaan dhihin baarlamaan halisa oo shaqeyhaya oo wixii qaldan la diriraya, inkastoo Soomaalidu ayna kuu garahayn oo ay ku leedahay adiga fawdaa tahay. Waa taasi hadda kuwaane fawda maahane guulha keenaan, maxaa yeelay qofka waxaa laga rabaa damiirkiisu inuu hogaaminayo oo uu leeyahay saan wax u socomaayaan saanay u socayaan inuu leeyahay. Waxaana saas dhihi kara oo arintaasi bannaanka u soo istaagi kara qofaan aan mataqaanaa afkiisa la aamusin oo aan jeebkiisa wax lagu ridin waayo, ninka xorta ho waramaayo dagaalamaayo oo madaxda ka hor imaan karo xildhibaankaahu waxaa waaye waa ninkaas. Marka annagu saasaan ahaynay taariikhdaana sheegi waxa waaye wax yarkaaho dowlad hoo lahaayo waxaan annaga la feena usoo horna waay oo aan annagu ku nala ku eedeeyey oo hadda naloo kugu hambalyayahay shalana nala ku dilay oo meel walba soo arki maysay. Waxaa nala dhihi jiray ciidamada Itoobiya maxaa dalka u keenaysiina nala dhahay maanta yaa ma joogaan mase ma joogaan? Yaa kulli idoo la tuugaayo kuwii annaga nagula diriray hadda tuugaay asaa waxay dhahayaan noo soo gala asay iyagay meel walba degmo walba Soomaaliya ku taalay geeyeen ileen wax ay qaba karaan oo kala malahan. Annaga marka dadkan waa ka horeyna 35 sano ayaan annaga hawshan ku jirnaa, annaga marka waa ogna. Laakiin hadda Soomaalida waxaa laga rabaa isugu soo yeelo soo saantira waay wax loo yaqaan. Adi haddaad codkaaga gadato gadaalay kaaga xumaahay horaka cune gadaal kama cunaa la yiraa soo ma ogid. Dadka aad siyaasadda u naqdiya waxay sheegaan in dowladda hadda haysa ay la shaqeyso koox la dhaho Dambe Jadiid, ma taqaanaa maxaa siga aaminsan tahay? Kooxdaasi hadda waa urur diimeedyada ka jira dalka. Dambe Jadiidna hadda waxaa waaye dhiig cusub aan ahaa waaye maxkamadihii kuwii ay kusoo biireen gadaalay uga soo biireen. Marka hadaad maqasho waxaa waaye maxkamadihii markay shaqeeyaan inay dowladda la diriraayeen qayb ka mid a al-islaah oo soo baxday oo tiri marka annaga dhiig cusub oo idinku soo biiraana saas oo ay horta Dambe Jadiid inaad fahamtaa lagaa raba. Marka hadda waa jiraan urur diimeedyada ka jira dalka oo loo baahan yahay in laga gudbo oo sacrifice badan in loo sameeyo la rabo oo dalkan mataqaanaa midnimadiisa iyo karaamadiisa lagu soo celiyo loo baahan yahay ay ka mid yihiin hadda kooxdaasina hadda waxaa waaye koox sharciya ma ahan, waa koox qarsoodiya oo iyagu isyaqaana adigu laakiin adan aqaane. Markaad tiraahdo adiga Dambe Jadiid ata waa aha kumale, haddaad ka tagtana waa howleeya meel sharciga dalkuna ma ogolo. Laakiin qabiilka uu isaga dhex meereysaa qabiil waxyaabaha qabiilku degmadu faa'iidada ay leedahay kaasay meel bannaana soo dhigay maxaa yeelay urur sharci darawaa
sharci darro waay qabiilay soomaali hadda ku heshiisa sooma qabaail 4.5 hadda wala baarlamaanku kuma dhisna tamir jadiid aan uu ku leeyahay asagoo adna 4 adna waxaad u haysataa heer hebel waay jinfadaas uu ku yeesay ma ihi uu ku leeyahay urur hebel aan asoo baarlamaanka ku dhex fadhiya waxaas marka waxa marin habaabiyo waay siyaasadda soomaali oo dhibaatada ku ah oo qabiilki xataa daacad uma aha waxaan la aqaan inuu daacad u yahay ad meel uu ku dhammaadana ma taqaanido turki waa ku nool yahay masar waa ku nool yahay sacuudiga waa ku nool meel walba waa ku nool yahay marka international waay laan dheera waay kuma baahna adiga maxaa yeelay nin ajnabi ha kamid a adigu kaga tirsan tahay anigu hadda ma ihi ma aniga qof muwaadin soomaaliyeed oo soomaalidii horaan ka mid aha kuwii hore oo aan aqaanin waxaan oo annaga marka waxaan nahay dadkii culummadii hore aan ku xirannaha dadku waxay kugu xasuustaan wayna soo bininiyeen waan wacnay adigu xaalad milatari ka hadlayay waxay kaloo kugu xasuustaan lacagi waa cunis codkuna waa aniga hadda 4.5 degmooyin baa la isku hayaa xaaladdu meeshay maraysa waa aragtay caawana maxaan kaa qornaa runtii waxa aad iga qoraysad waxay yihiin oo hadda aanan meelna uga naqahayn qabiil qaran ma naqdo dibna ugu shaqaymayno mana aqbalayn maxaa yeelay inti haddii uu meherad lahay waa la soo isticmaalay qiimo dambe male nooguma herin marka qabiil qaran ma naqdo adiga qore aniga sooma ogid dadka markii aan aniga danu igu kalliftay in lay dhihi jiray qabyaaladiista waay aniga waa lay dhihi jiray sooma ogid sababta markaasna waxaan arkayay war salaadow dadkaani qabiil hees wax kaloo laysugu keena maleh sideedaas ha loo wado hana laga gudbiyey waxaan marka soo afjaray 2002 wixii ka dambeeyey aniga 4 sano xildhibaan ma ihiisa uma ogi waa ogolaaday dimuqraadiyadda waxaan u ogolaaday inaanan aniga dowlad soomaaliyeed say u dhala laheeday inaanan aniga rabitaankayga aana wax ugu dhimin oo anaa wax raba aanan uga hor imaan waa fasaxa waxaa la naqdaan idi waa taageera waxaan u taageeray in qabiil laga gudbo qabiil xisbiyaan sameeyey 2014 waxaan u sameeyey inaan cod ka doonda soomaaliya oo inta badan i doorato haddaan waayana aan haddana la shaqeeyo marka qabiil qaran ma naqdaa dhiga qoriya haddana inkastoo hore laygaga horreeyey ugu dambeyntii dadku qaar bay ugu soosaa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 
sideeda waxaa aniga hadda isleeyahay daacadnimada waaye waxa ay kugu qosleeyaan maxaa yeelay daacad uma badna dadku marka waxay isleeyihiin kan daacadnimaday dabaalnimo u yaqaanaa marka waxayba isaga haystaanba adiga dhalanteeday u haystaa fikradahaygaas iyo maha meeshay iyagu ku sii jeedeen iyo inaan ka duwanahay oon si xoriyada u hadlaaya dana badan oo iska dhumaahay isleeyihiin anigana waxaan rabaa anoo xora inaan noolaado anoo sharaf le inaan noolaado aniga oo aan hunguri addoon u ahayn inaan noolaado aniga oo soomaaliya suuma ogid anigu waxaan ka mid ahay jabhadihii soomaaliya marka jabhadihii soo inay dowladdi dumiyeen suuma ogid waajibka isaare inaan dowladdi dhisa waayo haddaan dhisi waayo inaan dimbilo waayo qofku hadduu dhisi waayo dowladdi aniga marka rajiimkii maxamed siyaad barre oo inqilaabka ku qabsada dalka inay gacanta dadka ku soo naqato dimuqraadiyaddii aan anigu u halgamayay inaan gacanta u geliya waayo marka qofkii marka shaqo usoo doonta dowladda aniga waa ila yaaba ninkan xaa ka maqan uu isleeyahay ninkan maxaa ma waalan yahay ma danaystoh uu isleeyahay anigana waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed inaan gacanta u geliyo talada oo iyagu kay rabaanna doortaan kay rabaanna ay eriyaanaan rabaa gabadha soomaaliyeed inay gacanta ku dhigtaan rabaa talada
marka saanan ku kala duwana iyagana meesha waxay u soo doonteen shaqay u soo doontay anigana halgana ay keenay maxaa in ka samata bixi Cabdirashiid Cali Sharma ka soo lama dilay soo lama inqilaabay soo lama dooran asiga doorashada inaan xaqiijiyaan rabaa oo madaxweyne la doortay oo shacabiga Soomaaliyeed ay doorteen haddii uu talada la wareego aniga kadib waxaan ahaa baashaal waxaan ahaa nin markaas nasakara waa nasakara taas kaliya inaan gaaro jawaab rabaa wax kale oo iga maqan ma leh Salaad Cali Jeelle ayuu ahaa oo dabcan ii warramayay aad ba u mahadsantahay Salaad Cali Jeelle waqtiga aad na siisay inaad la hadashay Somali Channel inaad la hadashay Dabarani Show aad baan kaga mahadcelinayaa Dabarani Show anigana waa igu koobi aad iyo aadaan ugu soo naqdhaqan doonaa hadii aan la yiraahdo aad ba u mahadsantahay Salaad Cali Jeelle waa afhayeenka madal ay ku midaysan yihiin xisbiyo kala duwan oo dalka ka jira sidoo kalena waxa uu doomiye u yahay oo uu hoggaamiyaa xisbiga midnimada iyo dimuqraadiyadda ee Soomaaliya aad baan ugu mahadcelinayaa salaad aad baan markala u mahadsantahay barnaamijkiina toddobaadkan inta aan ku soo gabagabeynayna waa jaamac Dabarani iyo bahweynta Somali Channel ee garowe ku sugan oo idin leh nabadgelyo